dhagar iyo dhiig iyo fidno inaanu kicinno ilaahay baanu ka magan galna mana jeclin mudaharaad maah hadalku waan saxayaa waa isu soo bax raali baa la ydhahda isu soo bax salbiya oo dastuurka ogol yahay waa laysku soo baxayaa wax kalena lagama hadlaya waxa la leeyahay madaxweyne doorasho doon baanu nahay dunida lama arag madaxweyne dalka madax ka ah oo laga baryayo sharciga ilaali dunida lama arag madaxweyne dalka madaxweyne ka oo laga baryayo doorashada waqtigeedu ku qabo dunida lama arag madaxweyne commission aan waqtigiisii gaarin la awood baan ku kala diraya waxa sharaf ku leedahay waa sharciga madaxweyne sharciga ilaali waxaan jeclahay maanta inaan si kooban uga hadlo dareenka doorasho ee dalka runtii yaalla geed kasta oo la beeraaba midhuu leeyahay soomaaliland waxay beertay geed weyn oo harkiisu yahay nabad jiridaha uu ku taagan yahayna ay tahay hay-adaha dawliga ah geedkaas muddo soddomiyo sanno ah midhaha ka soo baxay waxa weeyaan waa degenaansho dadka soomaaliland haystaan midhaha ka soo baxay waxa weeyaan waa doorasho iyo dimuqraadiyad doorashooyinkii dalka ka dhacayay intii soomaaliland ay jirtay doorashadii ugu saamaynta iyo sawirka cajiibsanayd waxay tii ugu dambaysay ee ka dhacda dalka laba doorasho isku sidkan bay ahaayeen doorashadii baarlamaanka iyo golayaashii doorashadii golaha deegaanka un abid hore uga dhicin waxyaabaha mucjisada iyo magaca gaarka ku qaadatay waxaa ka mid ahaa in mucaaridku ay aqlabiyadda heleen muxaafidka uu madaxweynuhu u horeeyaana si sharaf iyo milgale uu hanniyey midhaha ka soo go'ay doorashada kow waxaa ka ahnoo barka jaamac batuuna dunida iyo daneeyayaasha dalkeenna waxaynu ka iibinnaa aynu ka gadnaa waa doorasho hantida dowladnimadeennu haysataa ee dunidu ay nagu soo eegaysaa waa doorasho mushkiladda hadda dalka iminka ka taagan maxay tahay mushkiladda hadda dalka ka taagan waxa weeyaan mushkilo siyaasi maaha oo mushkilo sharci mushkiladda sharci doodeedu ama bayskeeda ama bilariskay ku taagan tahay waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waqtigii loo qoondeeyey ee dastuuriga ahayd ha ku dhacdo iyo kuma dhacayso wax kale oo meeshan laysku hayo oo laga garnaqayaa horta ma jirto waxaana jeclahay dadka doonaya arrimahan taagan inay wax ka yidhaahdaan in ay fahmaan oo fahan waafiya ay ka haystaan maxalunisaaca dooda taagan ma sharci baa laysku hayaa mise siyaasad baa laysku hayaa aragti sharci baa laysku hayaa maxaan saa u leeyahay doorashada ama furista ururada siyaasiga ah xeer baa jideeyey xeerkana laba sifaba oo lagu bedeli karaya haddadaa mooshin goolaha la keenan oo lagu bedeli karaya oo amiirban baa lagu samayn karaya cod uu helana waa lagu laali karaya doorashada madaxtooyadana dastuurka dalka jideeyey dastuurkuna wuxuu ku yimid afti dadweyne wuxuu wax ka bedeli karaya dastuurku maaha madaxweyne iyo goole iyo xisbi iyo xukuumad iyo xeer dejin midnaba walaa maxkamad baan dastuurka waxba ka bedeli karin marka sidaa tahay haddii labadoodu ay isku soo beegmaan oo doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu isku beegmaan iyo maa hor fulaya sharciya waxa hor fulayo waajib ay tahay in la fuliyo qodobka dastuuriga waayo qodobka dastuurigabaa ka awood badan qodobka xeerka cidda haddaba tahay inay doorashada qabataa waayo golo baarlamaan doorashada ma qabto golo guurtina ma qabto culimana ma qabto
xisbiyana ma qabtaan. Doorashada qabashadeedu waa mas-uuliyad miiska madaxweynaha taalla, sinaba aan uga meereysan karin. Waa mas-uuliyad dastuuriya siduu qodobka 38-aad sheegayo. Haddii ay fuli weydo, ciqaab baa ka ratimaysa. Wax dad loogu garqaado iyo wax irga laga galo iyo wax la suba salaaxa meeshan ma taallo. War dalkan inay doorasha ka dhacdo duniduna way og tahay, dastuurkana waa ku taallaa, dadka Soomaalilandna waa inay fahmaan cidda mas-uuliyadda iskale ka meeraysanaysa inay madaxweynaha tahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu oday ummadeed ku yahay, uu madaxweyne qaran ku yahay, uu astaan ummadeed ku yahay, oo calanka dalkan uu u huwan yahay waa ilaalinta sharciga. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka tallaabsado, qof sharcibaba noqonaya. Hintaasi waana fahan guud ay ka haystaan cid kastoo doonaysa qadiyadan aan siyaasiga ahayn ee sharciga ah inuu wax ka tiraahdo. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay inay runta isku sheegto. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay inay samaxa ka taliso. War Soomaaliland waxaa lagu yaqiinay maalintii qaraar dhahay cid qarannimada ku guntatay in la helo, waxaana taasi ku iman jirtay in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegaynin, Soomaalidu haddaan run la isku sheegin rooma doon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ansur akhaaka daaliman aw madluum. War madaxweyne, annagaa ku qabanayno maanta runta kuu sheegayna, annagaana kaa gabanayn. Mas-uuliyadda doorashadu adiga ku saaranta, adigana tahay inaad qabato. Khilaaf kaloo siyaasi oo dalkan yaalla ma jirto, waa khilaaf sharci oo uu abuuraya madaxweynuhu. Taas bartaasa ka leh furista ururada siyaasadda. Anigu waxaan ahaa xogeyihii guddidii furista ururada siyaasadda Soomaaliland ee wadan iyo wacdiyo kulmiyaba ku soo baxeen, uu Axmed Siilaay wuxuu la saaray. Waxaana guddoomiye noo ahaa Salabaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta hadda. Axmed Siilaay ee nin weyn oo konsaska iyo isu soo dhowaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo tala wadaagta, wax participation la yidhaahdo, participation theory buu isagu haystaa. Wixii laga wada muuqdo, laga wada qayb galo, oo wax la wanaajiyo, oo wax la wada qabto, waana astaan madaxweynenimo. Uu noo yareeyo wuxuu yidhi afti ummadeed qaada, iyadoo ay ahayd inuu furaba lixda gobol baanu marnay. Waxa la kulanay culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, saxaafadda, aqoonyahanka, haweenka, cid aan Soomaaliland lixda gobol aanu la kulmin ma jirto. 2011-kii 7-dii Juun baanu madaxweynaha ku soo celinno nidi dalka iyo dadkuba waxay doonayaan in ururada la furo, in dadku ay xuquuq siyaasiya helaan. Waa wax dastuurku damaanad qaaday, waa wax xeerkan uu ku qoray, waa goortay iyo goobtay. Laakiin dee labada doorasho keebaa soo horreeya, bil bay kala dambeeyaan. Sharciguna wuxuu dhigayaa sida uu soo kala horreeya in loo kala fuliyo. Ma dafirayo oo ma diidani, cirana ma diidi karayo, Faysalna ma diidi karayo, Muusena ma diidi karayo. Maalintay timaado in xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo oo xaqooda siyaasiga ay helaanay waa waajibna saaran annagana ka doodayna. Laakiin maanta ma aha maalintii ururada, waa maalintii qabashada doorashada madaxtooyada ay dalka ka qabsoonaysa. Intaa waxaan doonayaa markaynu isla fahanno inaan ku laro oo aan ku labeeyo qadiyada banaanbaxyada. Banaanbaxyada sida qodobka 27-aad ee dastuurku uu sheegayo, firqadiisa labaad, waa xorriyad aasaasiya iyo xuquuqo ay muwaadiniintu leeyihiin. Cid hor joogsan karaysaana ma jirto. Fahanka banaanbaxu waa laba. Midna waxa weeyaan raalli baa la yidhaa waa isu soo bax, midna demonstration oo waa banaanbax ballaaran. Kan iminka waa isu soo bax nabadgelyo ah, suu dastuurku sheegayo, waana la dalbaday. Dadka isku soo baxaya mid baa la gudboon inay xasiloonidooda iyo xuquuqdooda ilaaliyaan. Xukuumaddana mid baa faran oo waxa faran inaanay xabad dadka u isticmaalin ee si xikmad leh dadka u kala jaayso. Maxamed Kaahin Axmed, oday weyn oo muxtarima oo samatalisa oo deganaanshiyo dulqaad ka muuqdo, ayaan anigu ku aqaanaa. Mana filaya Maxamed haddii la isku soo baxo oo dadku xuquuqdooda siyaasiga ay cabbiraan inuu xabad xukuumaddu ay u adeegsato oo fasax doono. Dadku way soo baxayaan, xuquuqdooday sheegayaan, dalkan inay doorasho ka dhacdo dalka iyo dadka dan u tahay. Dunida waxaynu kaga iibsamayna weeyaan.
cid hor istaagi karaysa ana ma jirto. Haddii beritole nimanka kale musharaxiinta ama ciro ama faysal ama muuse laftirkiisu intay tartamaan ay soo noqdaan annaga mar labaad ilaalinayna doorashada qiimaheeda because of doorashadu waa waxaynu ku laabnay saami qaybsigii qabliga ahaa waa waxaynu ku laabnay chapterkii 39kii waa waxaynu dastuurka ku sameysanay waxaynu dal ku noqonay waa milihii dastuurkeenu u dhalay waa waxaynu ku kala nabad galnay waraaynu kala nabad galno oo nabadgelyadeenu ha wanaagsanaato sanduuqa barta dhiga oo kii soo baxaaba ha helo wax ku jaban anigu garan maayo 2017kii markii doorashada madaxtooyadu dhacday dadkii cirra ambassador kula hadlay ee ku niri danta dalka iyo u tanaasu ayaan kow ka ahay waa kii aqbalay 4-5 sano kadib maanta markii bartii timid in xuquuqdiisa la ilaaliyo oo ta muwaadiniinta kale la ilaaliyo iyaduna waa mid waajib ah intaan doonayo inaan si waafiya u sharaxo waxa weeyaan warintaana caqabadii culaysay kale inagu yimid warinta inaan gudaheennay siinacay naxligu aanu bilaabin warinta ummadeenu midnimo iyo muwaadinimo muujinayso waa inta xanafta iyo xajiimooyinku inagu yar yihiin xukuumaddu si xigmad leh u maareysa mashaakilkan maanta dalka taagan cid kalena lagama rabo cidda laga rabo ay tahay inay dastuurka waajibaadkiisa fuliso waa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya muuse biixi cabdi mudane madaxweyne doorashada waqtigeedu ku qabo sharaf bay ku tahay taariikhdaada anigu nacab kuma ihiin nasteex baan ku ah taariikhdaada hoggaamineed waxa kuugu suntan bog kaste inaad doorasho wanaagsan aad qabata taariikhdaa iska baabin kuwa doonaya sannad ama 6 bilood oo extensiona kula rabaa waa kuwa aan ka talinaynin sharaftaada taariikh hoggaamineed aan ka talinaynin weya doorashada qabo haddii aad heshana waanu kugu hambalyeynaynaa waanu kugu garab galaynaa saan horeba kugu garab galnay haddii lagaa helana oday ummadeed oo gurigiisa lagu booqdo oo taariikh leh oo taariikh aan madaxweynayaashii hore lahayn labaad noqonaysaa oo muddo kordhin diiday oo doorashada waqtigeedu ku qabtay oo laba doorasho qabtay wuxuu intaa ka sokeeyaa adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.